isgoyska zobe ee magaalada muqdisho marka aad maqasho isgoyska zobe waxa kugu soo dhacaya laba dhacdo oo naxdin leh oo mid waliba maalinkeedii dhacday october 14keedii halkan waxa ka dhacay qarax xoog leh waxa halkan ku baabay dad aad u fara badan kuwaasi oo lagu qiyaasay in ka badan 500 oo ruux 2022 29kii october maalin sabti ah waxa halkan sidoo kale ka dhacay laba qarax oo is xigtay waxa ku dhintay sida hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ay sheegtay 119 ruux 13 ayaa la la'yahay waxaana ku dhaawacmay in ka badan 300 ruux haddaba waa sidee amniga magaalada muqdisho kadib qaraxyadii is xigay ee isgoyska soobe warbixintan waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa saameyntii qaraxyadii zobe iyo tallaabada dhinaca amniga ah oo ay dowladdu qaaday 29kii oktoobar saacado kadib markii ay dhaceen qaraxyadii zobe laba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dul tegay goobtii ay ku nafwaayeen 119 ruux taariikhdii zobe labaad waay arrintan waa isla meeshii waa isla goobtii waa isla noocii dadkii ummadda soomaaliya waxaan u sheegayaa ilaahay idinkiisa oktoobarro kale oo sidaanoo kale ilaahay idinkiis ma dhici doonaan dadka dhintay ayaa ahaa birmageedo dad qabay dhaawacyo laguna daabulayay gaadiidka gurmadka ayaa waxaa ka dul dhacay qarax kale nafsadoodii ayay waayeen soomaaliya ayaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin uur ku taalo ku noqotay shacbiga soomaaliyeed haddaba maxay tahay tilaabada dhinaca amniga ah oo ay qaaday dowladda si aynu wax badan uga ogaano waxa aynu tagnay dhowr kontarool oo ciidamadu ay ku baarayeen dadka iyo gaadiidka waxaa sare loo qaaday habka baarista gaadiidka halkani waa waddada maka al mukarama xilligu waa habeen waxaa ka soconaya baaris xoog leh oo ay wadeen ciidamada ammaanka dowladda wada mooto bajaaj oo ka mid ahaa dadkii la kulmay baarista ayaan wax ka weydiinay wixii uu la kulmay amnigu aad buu u fiican yahay waan ku nasqabnaa wixii horoo dhacay iyo markii laga soo gudbo hadda alxamdulilah waa la caafimaad qaba wallaahi annagu dad shacaba iska nahay laakiin waa amnigu aad buu u fiican yahay askartana dhalba jagboontiyada annagu ku aragnaa ma ahane howlaanan cilmigeedna ma lihin laakiin aad bay u fiican yahay amnigu wallaahi annagu dad waxaan ahaa shacaba waa meeshii jaamaho aan soo galnaba waa dulqaadanaa wixii ku waxyoolloobana ilaah baa u qadaray laakiin annagu waa dulqaadanaa wixii jaama aan ku nima annagu waa istaagnaa meeshaas aan ku dhammayno wallaahi waxaan leeyahay amniga halka howlgalka amniga halkaas ka sii wada ilaahayna hana ammaansada dhammaanteen dadku waa kuwo weli maankooda ku haya wixii dhacay 29kii oktoobar dhaweynaa inaa aan waqtigan aan binaadir ku shaaxeynin oo jawi degannaan ku jirno taas ma hadda ka horta ilaahay iskale ma hadda labaadna waxaa waaye ciidanka ammaanka oo mar walba u soo jeedo daraaddeena waxaa waaye mar walba u dhafraayo ilaa waaye ka baryaya shaqaynaayo ayakana waa ku mahad celinaa mar walba waana ku boorinaa inay mar walba shaqadaasaan u sii wataan insha allah arrin fiican waaye mar walba waxaa waaye cadowga ummaddan qarxinayo waa dadkan waa soomaalidan lama kala yaqaano marka adiga waxaan leeyahay ciidanka mar walbiba ha shaqeeyaan oo shaqadooda ha la wajibaaraan waana soo dhaweynaynaa inay ciidanka ammaanka han iyo habeen ay u taagiyiin shacabkeena inay mar walba ula shaqeeyaan haddii la wajibaaraan oo jagboontiyaasha kaleeta ee mar walba gaariyaasha fiixan u baaraan wax weynay ka tari kartaa ani isleeyahay ani ahaanteeda waa fikirkayga waxaan isleeyahay inay wax weyn ka tari karto X-Control Afgooye waa mid ka mid ah baraha laga soo galo lagana baxo ee magaalada Muqdisho noloshu waa mid socota dadkuna si caadi ah ay u ganacsanayaan ciidamada ammaanka dowladdana waxa ay halkan ka sameynayaan baaritaano la xiriira sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa la baarayaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan kuwa ka yimaada gobollada dalka iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee bajaajta ee ka shaqeeya xaafadaha ku hareereysan X-Control Afgooye howlgalka hadda socda horta annagu 100% haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho ku nool waan soo dhaweynaynaa
dhibaatooyin gaartayna ma doonayna inay ayadii kala nagu soo noqnoqoto waxaan doonayna insha Allah idinkii Ilaahay haday noqoto inay san mar dambe nagu soo noqon oo aan ka xorowno dhibaatooyada iyo waxyaabaha joogtada noo noqday inaan ka xorowno oo aan noqono dal madax bannaan oo umadiisa iyo dadkiisuba ay noqdaan qof xor ah oo meesha rabaan mari kara ayaan jecelnahay inaan gaarno ciidamada iyo hawlgalka socodana waa bogaadinayna hadaanahay shacabka Soomaaliyeed 100% ciidamadeeda iyo madaxdeeda dhamaan waan garab taaganahay intii aan ku jirnay diyaarinta warbixintan oo ahayd xilli habeen ah waxa amniga guud ee caasimada dhinaca booliska u xilsaarnaa taliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waxa jiray jagboontiyo marba dhinac u gurgureeyay taliye xigeenka qaybta galbeed ee booliska gaashaala dhexe Xasan Darawal ayaan weydiinay waxa ay baarayaan ciidamada dawladda dhawaan sida arkiiseen iyo meelaha goobaha soo martay intaba shaqadu waxay u socotay si aad iyo aad u wanaagsan baaristaas iyo kontroladaas gurgurina waxa lagu xaqiijinayay amniga gudaha magaalada Muqdisho ciidamada waxay baarayaan sida waxyaabaha maalmahan laga hortagayay sida nabadiidka weelaha ay wadaan ka hortaga argagaxsada iyo la dagaalanka iyo amniga guud ee magaalada Muqdisho inta shaqada socotay way jiraan dad badan oo laga shakiyay xirano haddii ku xiran maxan ku dhahay fadhiyada ee magaalada Muqdisho howlgalkan horna uu socod jiray haddana waa si lab laabnay waxan howlgalkaas lagu talgalnay waxay tahay in magaalada Muqdisho amnigeeda guud ahaan lagu xaqiijiyo ay bulshada ay nabad ku saxdaan ciidamada hay'adda nabad sugidda qaranka ayaa dhankooda xoojiyay howlgalada qarsoon ee looga hortagayo waxyaabaha lidiga ku ah caasimada Bartan Control waxaa lagu baaraa gaadiidka waxa ay ku taala agarka daljirka Dahsoon waxa lagu hubiyaa gaadiidka doonaya inay u gudbaan bariga Muqdisho kana soo gudbaan sida xeebta Liido oo ah meel kulmisa kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho oo una sashataga hadaba shacabka Muqdisho ayaa isweydiinaya maxay tahay qaraxyadan soo laalaabtay ee galaabtay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in dawladda looga baahan yahay in ay qaado dhowr tilaabo oo la xiriirta sugidda amniga caasimada oo ay ka mid tahay in lala xisaabtamo dadka fududeeya qaraxyada amniga waxa hadda ka horreeya wixii dhacay afwa Allah ama salaf ama la isu daba joogo ama la isu daba joogo laakiin galabta waxaan rabaa inaan dowr shariif ka qaato heer amniga waxaan ugu baaqaa qarax iskama imaanin dadku dareenay qabaan shaki ay qabaan waxaan aaminsanahay qaraxyadaasu inay dani gashay inay masalix gashaan aaminsanahay maanta ka bacdi qaraxyada waxaan rabnaa ina wax faa'iido laga raadin waxaan rabnaa si hufan oo umada deeqda oo dadkeena uu ku mira dhaaroobi karo oo maaragtay faa'iidiisa aqrimada ay ku jirtay qaraxay loola tacaamulo qaraxyada waxaan rabnaa qarax iskama iman karo qarax ma iman karo fiiri qaraxa jidadka waad aragteen baabuur kasta oo jidkaas mara waa inuu ku maraa aqoonsi ama waa inuu ku maraa waxa la yiraahdo xiriir sameey labadaas oo mid ku mari kara iskama mari karo cruise laguma soo ridin qaruux cruise maaha badda cruise ka soo dhacay maaha dhulka uu soo maray ama waa lagu sameeyay guri hadda ruux xamarku yahay lagu sameeyo laakiin waxaan hay'adaha abnigu inay foojignaadaan inay indha dheer u yeeshaan in la ismaara ciqaabo qaraxa sababtu ku yimid qofkii lagu tuumo in la ciqaabo dadku inay maqlaan qof qarax loo xiray qof qarax loo dilay qof qarax xilka looga qaado waa inay maqlaan taasina hay'adaha abnigaan leeyahay iyo madaxda dalka waa in la maqlaa isbeddel waa inaan maqlaa haddii kale maalin qarax buug 200 qofood qartab 500 qofood baraawac intaanu aantiyo dakam dakam waxaas markaa wax la aqbali kara ma Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho